aradkii uu cudayaa maanta ku booqday isbitaalka gargaar wariye khadar macalin deeq tafatiraha telfishka bulsho oo dhawaan jirdil ay u geysteen askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland isagii iyo saxafiyiin kale mas'uuliyiintan ayaa ku booqday isbitaalka wariyaha gudoomiyaha golaha dhexe jiir cali madoobey iyo xogeyaha warfaafinta ee xisbiga yuusuf keysa cabdillaahi ayaa halkaas ku booqday wariye khadar macalin deeq waa kuna ay ko ka hadlaya goobta anuu ka soo gaaray askari traffic oo sarkaali waliba ku dhuftey xisbihan ma dhaleeceynaan oo askarta oo askartaydii waa kuwi amniga noo ilaalinayay marka ma dhaleeceyno laakiin askari kamida oo laba xidigla ayad moodaysay inuu si xun u dhaqmayo in qofka askarigiina waxa wanaagsan sida isagaba loogu arko inuu bulshada mas'uul uga yahay nabadgelyada inuu shacabigiisana dhowro marka ciidamadayada bileyska iyo militariga iyo kuwa dalka deen dalka nabadgelyada mas'uulkan looga ahayba way ilaaliyaan intoodo badani ashqaas gaarina way dhici kartaa oo in aduu farsamo xumo iyo dabeecad xumaba ay ku dhacdaa marka ninkan maanta inanka dhaawac u geystay anuu waxaan ka soo gaaray anuu meesha baabuurkayga yaalay waxaan ka soo gaaray khadar macalin khadar dabadiiban soo gaaray anuu marka si xun buu dhaqmayay inuu si xun u dhaqmana may ahayn wax laba kelmadood ku filan ayuu inamadii u kala tuuray dhulka ula dhacay waxaan ku soo gaaray isagoo inamada kalena ma garansayay dee silcinay ha shaafiyo caafimaad khayr qabana ha siiyo waa markii koowaad ee dhacdada aanu ka hadalo dhacdadani wariyaha waxaa geystay askarigaasa geystay aad baan uga xunnahay waan ku ammaanayaa hoggaanka ciidanka booliisku inay u yimaadaan khadar oo ay xaaladiisa ogaadaan waan ku ammaanayaa waxaan aada ula yaabo lay sheegay maalin dhaweyd in welibana askarigaas uu ka murmay inuu dhaawaca geystay haddii aan kiliibkaa la helin fiidiyowgaa laga duubay haddii aan la helin wuu murmulaa waabu ka dhaaran lahaa marka imika adduunyadu si cadaaladda gunteeda loo gaadho adduunyada inta badan waxaa ku xidhan cc camera lagu xidhaa wadooyinka meelaha publicaa si cadaaladda si fudud loogu gaadho cadaaladda kiliibkaas imika wuxuu soo dhaweeyey iyo kiliibyo kale oo sida kiliibkii wariyuhu kaga duubay gebili in maxkamaddu cadaaladda soo dhaweyso oo garsooruhu aanu kuba mashquuline ay markhaati noqoto dabeedna markaba la gaaro cadaaladda waxaan ugu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ku amarto golayaasha deegaanka siiba caasimadda inay cc camera ku xidhaan meelaha publica ah si ay u fududaato in cadaaladda la hela oo cadaaladda markaba maxkamaddu aanay ugu mashquulin markhaatiyo waxaase adduunyadu imika kamaradunba dib loo soo celiyaaun siduu falku u dhacay marka la ogaado maxkamadda way u fududaanaysaa in markaba inuu cadaaladda gaadho maaha wax ku xun askartoo keliya maaha askartay xitaa u wanaagsanti sababtoo ah imika dee wariyihii kamaradda ka duubaya waa ti la xukumay ee askariga ay saysteen cid walba way u wanaagsantay in cadaaladda la gaadho cid walba way u wanaagsantay shacbigii u wanaagsantay dowladdii u wanaagsantay booliiskii u wanaagsantahay waxaan ugu baaqaynaa meelaha publica in kamaradaha lagu xidho sida loo ogaado dee cidda gardaran ninka xumi cidna maaha booliisna maaha askarina maaha qofku hadduu xun yihi siyaasiga xumi cidna maaha arrintaa khadar macalin deeq garsoorkan ka warsugana hadduu ilahay yidhaha tallaabaday ka qaadaan in cadaaladdii la mariyeyeen kale haddii la marin waayey markaasaan ku aha haddii la marayana dee waa alxamdu waa cabdiraxmaan jumbo somnews tv hargeysa